kulanti wanaagsan daawadayaal meel kasto ay joogtaan halkani waa xarunta dhexe telefishinka caalamiga universal ee magaalada london anigoo maxamed aadan teera ayaa warka idin soo jeedinaya qodobada warka uu door ka roon madaxweynaha dawladda federaalka ee soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta waxa uu ka furay magaalada muqdisho shirka dib u habaynta garsoorka soomaaliya deeqda waa oo madaxweynaha dalka jabuuti uu soo diray ayaa maanta soo gaartay dadka cudurka shuban biyoodku ku dhacay ee magaalada beledweyne guddoomiyaha ururka horseed ana madaxweynaha maamul goboleedka puntland ayaa maanta daah furay shirkii ugu horreeyey ee xubnaha golaha fulinta ee ururka horseed wasiirka arrimaha dibadda ee somaliland ayaa waxa uu shir jaraad oo ku qabtay madaxtooyada somaliland ku sheegay inay somaliland ka qaybgelin doonto shirka dowladda turkiga u qabanayso soomaaliya iyo somaliland shir lagaga hadlayo maamul samaynta gobollada jubbooyinka iyo gada ayaa maanta waxa uu ka doodayey dastuurka cusub ee loo samaynayo dowlad goboleedka jubbaland madaxweynaha dalka suudaan ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in dowladdiisu sii daynayso dhammaan maxaabuusta siyaasadda ee xabsiyada suudaan ku jira intaasi waxay ahayd qodobadii warka u doorka roona haatana ku soo dhawaada qadar xayeysiisa madaxweynaha dowladda federaalka soomaaliya xasan sheekh maxamuud ayaa maanta waxa uu ka furay magaalada muqdisho shirka dib u habaynta garsoorka dalka soomaaliya warbixintaasina waxaa noo diyaariyey salmaan jamaal saciid oo jooga magaalada muqdisho shirkani ka wadatashiga dib u habaynta garsoorka dalka soomaaliya oo ay soo qabanqaabisay dowladda federaalka ee soomaaliya ayaa lagu marti qaaday maamulada dalka ka jira culimaawdiin khubaro oo dhanka garsoorka ahi oo isaga kal yimid gudaha dalka soomaaliya iyo weliba dibadda shirkan oo socon doona shan maalmood ayaa waxaa furay madaxweynaha dowladda soomaaliya brofesor xasan sheekh maxamuuda iyadoona ay khudbado ay ka jeediyeen duqa magaalada muqdisho wasiirka cadaaladda soomaaliya guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo weliba wasiiru dowlaha cadaaladda ee puntland yuusuf axmed kayra waxa ayna ku dheeraadeen in la helo garsoor rasmi ahi madaxweynaha dalka soomaaliya brofesor xasan sheekh maxamuud oo dhankiisa shirka ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in shirkani uu gogoldhig u yahay kalsoonida shacabka soomaaliyeeda wuxuuna intaasi ku daray in shacabka ay helaan garsoor cadaalad ku salaysan salmaan jamaal saciid tv ga caalamiga universal magaalada muqdisho ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee dalka soomaaliya cabdi faarax shirdoon iyo wafdiga uu hogaaminayay oo muddo laba maalmood ah booqasho ku joogay magaalada galbahari ee gobolka gedo intii halka ay joogeenna maamul u magacaabay gobolkaasi islamarkaana ehlusunna wa jamaaca heshiis kula galay ayaa ku soo laabtay magaalada muqdisho warbixintaasna waxaa noo diyaarisay lool xuseen cilmi ra-iisul wasaaraha xukuumadda soomaaliya iyo wafdigii uu hogaaminayay oo muddo laba maalmood ah ku sugnaa degmada garbahaare ee gobolka gedo ayaa magaalada muqdisho dib ugu soo laabtay kadib kulamo iyo wadatashiyo uu la soo qaatay waxgaradka iyo mas-uuliyiinta dowladda ee gobolkaasi ku dhaqan ra-iisul wasaaraha ayaa intii uu ku sugnaa degmada garbahaare
waxaa uu magacaabay gudoomiyaha gobolka iyo kan degmada waxaana gudoomiyaha gobolka gedo loo magacaabay maxamed cabdi kaliil oo horey u ahaa gudoomiyihii gobolka gedo waxaana maamulka ku meel gaarka ah ee uu ku dhawaaqay ra'iisul wasaaraha ay ka arrimin doonaan gobolka gedo muddo 6 bilood ah danka kale waxaa heshiis wada gaaray xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo saraakiisha ciidamada ahlu sunna wal jamaaca ee ku sugan gobolka gedo wasiirka difaaca xukuumadda Soomaaliya Cabdixakiin Xaaji Maxamuud Fiqi oo heshiiskaasi saxiixay ayaa sheegay inay ballan qaadayaan ciidamadan la qarameeyay inay bixiyaan xuquuqda ay ku leeyihiin dowladda waxaana ra'iisul wasaaraha iyo wafdigiisa ay howlo kormeer ah ku gaareen furumaha dagaalka oo duleedka ka ah degmada Garbahaare ee gobolka Gedo heshiiskan oo dhaxmaray dawladda federaalka Soomaaliya iyo ururka ahlu sunna wal jamaaca koonfur galbeed oo ka dhacay magaalada Garbahaare 1 bisha Abriil 2013 ayaa wuxuu ka kooban yahay qodobada hoos ku qoran qodobka koowaad in ahlu sunna wal jamaaca loo mahadceliyo lana aqoonsado halgankoodii dheeraa labo in ciidamada ahlu sunna wal jamaaca iyo saraakiishoodaba la qarameeyo si buuxdana ay ula wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saddex in qalabka iyo gaadiidka ahlu sunna wal jamaaca lagu soo wareejiyo dowladda federaalka Soomaaliya loona qiimeeyo afar in la daryeelo agoontii ay ka tageen halgamayaashii ku geeriyooday dagaalkii khawaarijta lala galay marka waxaan ku faraxsanahay inay tanu dhanka kale horseed u tahay in dalka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ee ayan jiri doonin ciidamo aan ahayn ciidamada rasmiga ee sharcigu aqoonsan yahay oo ciidamada qalabka sida la yiraahdo wax aan ahayn oo hub ku dhex wadan doona hadda kadib inaysan jiri doonin bay arrintaani u sii xaaraysaa gobol xaari doontaa taasina waxa weeye si dariiqa loo maro qarannimo looma maro dadyow kala duwan oo hub wada wata oo dalku wada nool sidaas inay nala fahamto ahlu sunna wal jamaaca waa waxa weeye wal jamaaca waa ku waa uga mahadcelinaya nool xuseen cilmiy universal tv magaalada muqdisho madaxweynaha dowladda jabuuti ismaaciil cumar geelle deeqda waa uu soo diray dadka shubanbiyoodku ku haya magaalada beledweyne ayaa waxaa la gaarsiiyey beledweyne warbixintaana waxaa noo diyaariyey maxamed makaran oo jooga magaalada beledweyne deeqdan oo gaaraysay 12 tan ayaa madaxweynaha dalka jabuuti waxa ugu talagalay in lagu caawiyo dadka soomaaliyeed ee ku dhibaataysan magaalada beledweyne ee xarunta gobolka hiiraan gaar ahaan dadkii uu soo rartay cudurka shubanbiyoodka oo muddooyinkii dambe lagu dabiibayo deegaanka ceel jaalle deeqdan daawada ayaa lasoo marsiiyey taliyaha ciidamada nabad ilaalinta midowga afrika ee amison ee magaalada beledweyne kornel cusmaan dubad waxa uuna si toos ugu wareejiyey maamulka gobolka hiiraan iyo odayaasha dhaqanka gobolka kornel cusmaan dubad taliyaha ciidamada nabad ilaalinta midowga afrika ee amison ee magaalada beledweyne ayaa waxa uu sheegay markay arkeen dhibaatooyinka xoogan ee haysta walaalaha soomaaliyeed ee ku sugan gobolka hiiraan in madaxweynaha dalka jabuuti oo garwaaqsaday in diyaaradda waa la geeyay magaalada beledweyne si wax looga qabto cudurka shubanbiyoodka oo ku sii baahaya maalinba maalinta ka dambeysa qaybo ka mid a gobolka hiiraan waxa weeyaan kadib qaylataantii soo yeedhay markay dhacday masiibadii shubanbiyoodka ka dhacday magaalada beledweyne waxa weeye waxay u gartay shacabweynaha reer jabuuti gaar ahaan madaxweynaha sidana ismaaciil cumar geelle in diyaaraddan aad arkaysaan oo xambaarsan daawooyin wixii kadib markii la ogaaday baahidu waxay tahay iyo daawooyinka loo baahan yahay in uu soo diro diyaaradan khaaska ah oo daawooyinkaas sida qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka hiiraan ayaa si weyn ugu mahadceliyay deeqda daawada oo ay dowladda jabuuti ugu yaboohday dalka soomaaliya gaar ahaan magaalada beledweyne ciidamada jabuuti dowlad ahaan iyo ciidan ahaan waa u mahadcelinaynaa mahadinaa iskale sababta waxaa weeye 6 bishaana daacuun calool ka dhacay gobolka ama degmada beledweyne maalinkaasi maanta dadka dhahaysa gacanta ayay ku hayeen haddana diyaarad weyn oo 10 tan qaataa la keeno daawa
madaxweynaha Jabuuti annagana aanu naqaano odagii Soomaaliyeeda soo diibay si kastaba ha ahaatee muddooyinkii dambe ayaa ciidamada nabad ilaalinta midowga Afrika ee Amazon gaar ahaan kuwa ka socda waddanka Jabuuti waxay si weyn ugu mashquulsanaayeen samata bixinta dadka ku dhaqan magaalada Baladweyne oo soo ridanaya cudurka shubanbiyoodka maxamed Ismaan Makaran Universal TV gudoomiyaha ururka horseed ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud ayaa maanta furay shirkii ugu horeeyay ee xubnaha guddiga fulinta ee ururka horseed warbixintaasi waxa nooga soo diray magaalada Garoowe Cumar Maxamed Soomaaliye shirkan oo ay yeelanayaan xubnaha urur siyaasadeedka horseed oo ka mid ah ururada ka jira deegaanada Puntland ayaa waxaa ka dhex muuqda xubno ka tirsan dowladda maadaama ay kula bahoobeen maamulka hadda talada haya gudoomiyaha ururkan ahna madaxweynaha hadda talada dalka haya ee Dr. Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole ku xigeenkiisa iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada ee kula mid noqday urur siyaasadeedkan horseed ayaa ka qayb galay fadhiga golaha fulinta ee urur siyaasadeedkan si kastaba ha ahaatee nuxurka waxyaabaha ugu muga iyo miisaanka weyn ee inta shirkan uu soconayo lagu lafaguri doono ayaa waxaa ka mid ah ka doodista ku talagalka miisaaniyadda ururka 2013 magacaabista guddisoo diyaariya xeer hoosaadka ururka furitaanka xafiisyada dhiman ee ururkan dhammaystirka guddiyada fulinta ee heer gobol iyo mid degmo u diyaargarowga ololaha doorashooyinka golayaasha deegaanka gudoomiyaha ururkan ahna madaxweynaha talada dalka haya Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Faroole oo shirkan ka hadlay waxa uu sheegay in howlo badan ay xilligan horyaaliin guud ahaan xubnaha ururkan uu ka kooban yahay muddada ay haystaan ay ka faa'iideysan doonaan howlo badan baa horyaala sida kuwa kale inay horyaaliin muddada kooban oo aan haysanno gurihii dhexe maanta isuma imi yeeli karo maxaa yeele gurihii fulinta haddaynu hadda meeshaan maanta ku joogno hawsha inagaa rabaa inaan wadno intii la dhammaystiray oo inta iyadii maalinta horeysa weynaha laga doortay intii ka dambaysay oo anagu aan markaa soo magacownay ayaa hadda maanta halkan aan ku fadhinaa sidoo kale madaxweynaha Puntland ahna hogaamiyaha ururka horseed ayaa baaq u diray xubnaha urur siyaasadeedka ee ka jira deegaanada Puntland waxaase uu sheegay in ay soo dhaweynayaan cid kasta oo kula tartamaysa hoggaanka madaxtinimo ee Puntland iyada oo laga ambaqaadayo hannaanka geeddi-socodka dimuqraadiyeynta Puntland cid kasta oo annaga xisbi ahaan iyo siyaasad ahaan doonaysa inay nagula tartanto waa soo dhaweynaynaa waana ku ammaanaynaa inay tartamaan haddii ay bili tartamaan oo xukun iyaga ku wareegona oo baarlamaanka iyo golayaasha deegaanka baa la dooranayaa haddii markaas doorashooyinka executive-ka iyagu sistemkeena waa parliamentary xataa municipiyooyinka ama dowladahaasi waa parliamentary markii golayaasha lasoo doorto xisaabta markaa coalition way isuga raaci karaano haddii ay xataa sadexashanba kale noo kooraan oo yidhaahdaan annagaa municipiyada ku adkaano oo cid baanu geysanayna qaali baanu galna si kastaba ha ahaatee furitaanka shirkan golaha fulinta ee urur siyaasadeedka horseed waxa uu ku soo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay socdeen qabashada kulamo joogto ah oo ay yeelanayaan xubnaha ururada siyaasadda kuwaas oo ay kaga arrinsanayaan ka qaybgalka qabsoomidda doorashooyinka golayaasha deegaanka ee la filayo in ay dhowaan qabsoomaan Cumar Maxamed Soomane Televishinka Caalamiga Universal Garoowe ra'iisul wasaare hore ee dalka Jabuuti Dalleyta Maxamed Dalleyta ayaa maanta xilka ra'iis wasaarnimada ku wareejiyay ra'iis wasaaraha cusub Cabdiqaadir Kaamil Maxamed oo shalay loo magacaabay xilkaasi warbixintana waxaa noo haysta Sagal Saciid Faarax oo joogta magaalada Jabuuti ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka Jabuuti ee shalay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelo uu magacaabay xilka ra'iisul wasaarnimada Cabdiqaadir Kaamil Maxamed ayaa maanta kala wareegay kursigii shaqada ra'iisul wasaare hore ee dalka Jabuuti mudane Dalleyta Maxamed Dalleyta ra'iisul wasaare Dalleyta ayaa si wanaagsan ugu soo dhaweeyay ra'iisul wasaaraha cusub xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti markii ra'iisul wasaaraha cusub uu la wareegay xafiiska ra'iisul wasaaraha dalka Jabuuti ayaa halkaas lagu baray shaqaalaha kala duwan ee ka shaqeeya xafiiska ra'iisul wasaaraha
رئيسال وساري هوري دلك جبوتي مدن دليتا محمد دليتا ايا هلوان عكسان ورجي رئيسال وسارها عصوب رئيسال وسارها عصوب حد حيلك لومك عابي ايا وحاو ان مداكوج رئيسيا سد دلك جبوتي وحان اللبادي يكوني شانتا إلا اللبادي يكوني كوبية طبانك وها وصيرك بيرها دلك جبوتي لبادي يكوني كوبية طبانك إلا يا صدحية طبانك نوحا وها وصيرك قاشان ديك دلك جبوتي دينا عكال رئيسال وساري هوري دلك جبوتي مدن دليتا محمد دليتا وحاو ان دير كسو جري سياسة دلك جبوتي وحاو ندينا عوح براشادة كسو قاطي دلالكا يكم ديهين مصرية فرنسيسكا وحاو نصو مري سفير لبادي كوني كوبية طبانكا ايا لو مقا عامي مركي وقوه الرئيسي رئيسال وسارها دلك جبوتي مركلا ايا ديب لوغو عليين لبادي كوني يسي دي مدحوين اسماعيل ايا هادنا مرصد حادو مقعابي لبادي كوني كوبية طبانكي رئيس الوسارة هادالك جبوتي مركي مركلة ديب لو دورتي مدحوين اسماعيل عمر جيلي دليتا وحاو دالك جبوتي رئيس الوسارة كاها انك بدن لبية طبان صنو وحين الساحي بعد سجود وهايين مدحوين اسماعيل عمر جيلي مدحوين اسماعيل عمر جيلي ايا رئيس الوسارة ها اطلي بلدة وقص الرئيس دالك جبوتي اللي يرهضو بلدة تضبية لباطن كتون sidoo kale waxa isku shaandheen lagu sameeyay golaha wasiirada ee dalka Djibouti iyadoo isla markaana lagu soo daray shan wasiir oo cusub halka shan wasiirna xilkaasi laga qaaday wasiirada cusub ee lagu soo daray golaha wasiirada waxa kamid ah Aden Hassan Aden Bala oo loo magacaabay wasiirka diinta iyo uqaafta dalka Djibouti horeyna uu ahaan jiray madaxa Somali Ben Raysal wasaare Kamil ayaa waxa uu goobjoog ka halana socday markii wasiirada la isku shaandheeyay ay isku kala bedelayeen xafiisada kala duwan ee loo kala magacaabay wasaaradaha aan laga bedelin wasiiradoodii waxa ka mid ah wasaaradda arrimaha dibadda wasaaradda maaliyadda cadaaladda wasaaradda haweenka wasaaradda istaageysiga iyo wasaarada kale raysal wasaarahan cusub ee hadda loo doortay oo horey u ahaa wasiirkii gaashaandhiga ayaa waxa uu xilkiisa ku wareejiyay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha oo loo bedelay wasiirka gaashaandhiga markii uu raysal wasaaraha uu xilkaasi ku wareejinayay wasiirka cusub ee gaashaandhiga ayaa waxa goobjoog ka ahaa saraakiisha qaybahooda kala duwan ee ciidamada dalka Djibouti sagal Saciid Faarax Universal TV waa soo socda war wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland oo ku qabtay magaalada Hargeysa hase yeeshee aan ku hormaro shir lagaga hadlayay maamul sameynta gobolada Jubooyinka iyo Gedo ayaa maanta bilaabay inuu ka doodo dastuurka loo sameeyay maamul goboleedka Jubaland warbixintana waxa nooga soo diray Kismaayo wariyaha yagaynta kulankan ay isugu yimaadeen ergada maamul sameynta gobolada Jubooyinka ee fadhigooda ay xarunta jaamacadda Kismaayo ee magaalada Kismaayo ayaa waxa maanta lagu soo bandhigay ahdii ku meel gaarka ee maamul goboleedka Jubaland ayadana ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta qabanqaabada shirkaasi wada iyo sidoo kale ra'iisul wasaarihii hore ee dawladda ku meel gaarka ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid iyo waliba sidoo kale qaar ka mid ah xilbanaanada dawladda Soomaaliya ugu horeeyay shirkaasi ayaa waxa daa furay Macalli Maxamed Salaam kubi waxaan sidaa hayo ma horta dabadeed ay heesay Soomaalida oo ay fiican لكن ما تقوم حكومة حسنة من كل فتاة أقول أن هذا الدولة أقول حالة دينا يوب وسري حداني لأحبا مليليا مانتا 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 مدن عمر عبد الرشيد رئيس الوزراء يوري دولتي كوميل غارك اي سوماليا اسنا كور بخي شركه جوبلا بلا بيسي مخان تولا ما تقدر تستنى كسين برجو كونتا وقت اعد بدل هي اقاله بدل هي ضرب بدل هي قصه واحد ان ما انت ماشي بتعمل السوسه وهي رتعي واحد ما انت لو فريا حوالي واحد اوت لو بدل اذا سوي هذا in ee tirdaan hal suuq wada ay ka tashaan sidii ay noo ugu noqon lahayd waxa dad kala baabiyay suuqdii intaas waxa ay ku heshiis la'aan aan ugu heshiin oo sida noo ugu noqon lahayd taasna intu sidoo kale waxa goobtaasi ka hadlay intu soconay shirka mudane Cali Madobe laba bilba lama qaadatay saddex meel lama qaadatay inuu ka heshiyo ay waa baaran dhaqaajin waaye waxa naga naga yimid maahayn ee duruuf aan xallu weynin ama ma hortaagnin ama bulshada madax ama dareenka dadka iyo kinnidaahay waxa naga lagu xiray
أنا أقول لك إلى على تكلم من الصومالية تشاغل كارهام دولتي فرطانكي شغلي أصلا أصلا هذا هو في بانتام قرن أنا سكر على مفسر ما مرحلة دولة بسبب هذا اليوم يشغل روس الرجال بالهويلة هذه الوزارة يوزن كإير دولة بارون بكمنتي مدمر كهستي الكتاب على الدين أفر شعر بانلاكولو ودن بنتي قاركم إذا irgada dhiseysa maamulgoboleedka Jubaland ayaa waxa ay ka hadleen fikradooda ku aadan xadigan maanta loo qaybshay amarka saaliha waxa uu dhameystirayaa Allah inuu soo dhameystirayaa idinkana dabar adeegtan Soomaalidu waxay ku maamahdaa fool aan qurulay faarax kuma yimaado sidaadaba waxaan lagu dhibtoon maamulgoboleed baan dhisayaa si saalan dhisay wax suura galab marka caqabadka yar yar kaana dulqaad u yeelataan dawladdana waa dawlad diini federaalka ah haddii waa macnaa waa aabihii oo iyadu waa waalidkii dalka in macnaha mar walba aanu daba orodno aan u sheegno inay noo yimaadaan ay waxna la qabtaan waa waajib marka intaas aan hadalkay ku soo ee intii weekan gudhiisa 12 bishii intaan garaan 12 bisha madaxweynaha lagu dhawaaqaya aruntun waxay u socotaa si wanaagsan ee gobolada iyo ergooyinka iyo dadka dhan way isfahmeen si kastaba xaalku ahaaday waxa la filaya maalmada wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi oo shir jaraa'id ku qabtay maanta magaalada Hargeysa ayaa waxa uu sheegay in Soomaaliland ay ka qayb gali doonto shirka dawladda Turkiga ku qabanayso Soomaaliya iyo Soomaaliland sagal Mustafa Xasan Nuur oo joogta magaalada Hargeysa ayaa warbixintan noo haysa Xukuumadda Soomaaliland ayaa goor dhaweeyd sheegtay in ay ka qayb galayaan shir ay dawladda Turkigu ku dhaxdhaxadinayso dawladda Soomaaliya iyo Soomaaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdullaahi Umar oo goor dhaweeyd shir jaraa'id ku qabtay xarunta madaxtooyada ee Soomaaliland ayaa waxa uu sheegay in ay dib u bilaabayaan halkiina ka sii anba qaadayaan wada hadalladii hore ugu socday dawladda Soomaaliya. Waana kan wasiirku isagoo arrimahaasi faahfaahinaya. dawladda Soomaaliya ay dawlad cusub ee magaalada Muqdisho ka dhalatay muddana u baahatay inay arrimaheeda u gaarka ay ka shaqeyso waxa markaa labada dal ay yeesheen contacts iyo ballamo ay markaa kaga wada hadlayaan sidii dib looga loo bilaabi lahaa waxaan halkan doonayaa inaan ka cadeeyo in dawladda Turkiga oo ah dawlad la saaxiib ah Soomaaliland iyo Soomaaliya iskaashi iyo xiriirna labada geesood ba la leh in ay ku marti qaaday labada dal in ay dib u bilaaban wada hadalladii hore u maray hore u bilaabmay labada geesoodna arinta ay soo dhaweeyeen waxa markaa aanu qaadanay in muddo gaaban gudahood oo laba week aan ka badnayn kadib in labada dal ay ku wada hadlaan dalka Turkiga oo ay ka wada hadlaan si aan ba qaadaan arrimihii berigii hore ee wada hadalku ka furmay marka waxaan jecelahay arinta in aanu shacabka reer Soomaaliland iyo dhamaan beesh caalamka kalaba aanu sidaa ku wargelino in aanu ka dalahan anagu martiqaadka dawladda Turkiga aanu aqbalay aanu soo dhaweynay aanu jecelahay in prosesska hore bilaabmay la sii wado si marka qadiyadda reer Soomaaliland ay noqoto mid aanu ka mid dhalin karno oo aanu himilada qaranka leeyahay aanu ku gaari karno waxa kale oo warka ku qaadanay in geesta kalena ay soo dhaweysay sagal Mustafa Xasan Nuur telefishinka caalamiga Universal Hargeysa madaxweynaha dawladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheikh Maxamuud kulankii uu kula yeeshay magaalada Abu Dhabi ee dalka Isutaga Imaaraadka Carabta Jaaliyadda Soomaalida halkaas ku dhaqan ayuu ka warramay midnimada dalka Soomaaliya erayadiisina waxaa ka mid ahaa Soomaaliland mustawi joogta waa qayb Soomaaliya ka mid ah oo maxaan ku raadayay wax badan qabatay horumar ma samaysay dadaashay Puntland mustawi kale joogta iyadana dadaal badan iyo juhdi badan la bixiyay ayaa iyagu ku timid meeshaas ay guushu isku soo gaartay inta kale waa isku dhigantaa inkastoo meelaha bogs meelaha meelaha kala dhaama ay jiraan laakiin haddana marba haddana ay ka jirin hay-ada dawladeed oo subaxdii dadka kala saaro loo soo kala dacwooda ama maslaxadda dadka u taagan dee uun waa uun ay daari ku daari mahay in lagu wada noolaado uu muugiyo nolol oo systematic ah oo dawladnimo ka mid ah guud ahaan Soomaaliya ayaa la rabnaa deganaanshiyo siyaasadeed iyo deganaanshiyo amni iyo deganaanshiyo dhaqaale gaar ahaan meelaha weliba vulnerable-ka si ah oo bartamaha ay koonfurta Soomaaliya ay ugu xoog badan tahay laakiin taas macnaheedu ma aha inaan in ka qabsanayna ama aanan danaynaynin wanaagga Puntland iyo wanaagga Soomaaliland intaba waan danaynaynaa inay noolaadaan waa labo
Soomaaliya oo mid ah oo hal dowlad oo raali aanshaha dadkeeda dowlad ku ah ay ka jirto hoggaankii labadaas waa labada arrimood oo Soomaalida mustaqbalka soo socda aan higsanayno inaan gaarno aan jecelnahay waa labadaas dowlad iyo hoggaan anigu waan ku dhaartay inaan ilaalinayo danta dadka dalka iyo diinta inaan ilaalinayo ku dhaartay ilaahay idinkiis meeshay tabar igaarsiisana meeshay tabar igaarsiisana waa iga dhab inaan ilaaliyo madaxda iga dambaysana inay sida noqon doonaan waa sida aan ku higsanayno soomaali taasi waa ahayd khudbadii madaxweynaha dalka Soomaaliya uu ka jeediyey shirkii jaaliyadda Soomaalida uu kula yeeshay magaalada Dubai ee dalka Isbuutaanka Imaaraadka Carabta kuna laga hadlayay dhiirigelinta waxbarashada iyo ka hortagga caadooyinka xunxun ee lagula kaco hablaha ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Jigjiga Axmed Kaabi ayaa warbixintaasi noo haya dugsiga sare ee ku yaala maamulka magaalada Jigjiga ee xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaa lagu soo bandhigay kulan aad u ballaaran oo lagaga hadlayay khatarta ay leedahay caadooyinka xun ee gabdhaha lagu la kaco sida gudniinka fircooniga ah waxaa kaloo kulankan lagaga wada hadlayay xoojinta ka qaybgalka dhinaca waxbarashada gabdhaha waana kulankii ugu ballaarnaa ee ka dhaca dugsiyada sare ee ku yaala magaalada Jigjiga waxaana bandhigana oo ah mid loo isticmaalayo qaab ruwaayad ahaan ah waxaa soo bandhigayay dhalinyarada ka howlgasha alaaqeynta cas ee magaalada Jigjiga hadaba kulankan oo aad u soo jiitay ardayda aad ka faraha badan wax ku barta dugsiga sare ee ku yaala magaalada Jigjiga oo isugu jira wiilal iyo gabdho ayaa markii uu soo dhamaaday kulankan lagaga hadlayay sidii looga hortagi lahaa caadooyinka xunxun ee gabdhaha lagu la kaco iyo dhiirigelinta xagga waxbarashada gabdhaha oo haatan maraysa halkii ugu wanaagsanaa ayaa qaar ka mid ah gabdhaha iyo wiilasha ka qayb galay kulankan bandhig riwaayadeedka ah waxay ka warbixiyeen dareenkooda dareenka hore gabdhaha waxa mayna baran jirin hadda laakiin dastuur ahaan gabdhaha xuquuq baa loo sameeyay dum gaar ahaan ay leeyihiin inay wax baran karaan inay ragga ay wax la qaybsan karaan taasoo aan anagana dhiirigelinaysay waalidkaygana ay si fiican uga dhaadhacday ayna fiican tahay inay gabdhuhu wax bartaan adduunka idinna loo garab istaagsan yahay si ay wax u baran lahaayeen horumar korna loogu qaadi lahaa qaybtii kale laga sheegay maxay ahayd gudniinka fircooniga ahayd saan wada ognahay gudniinka fircoonigu wuxuu ahaa qalad dhaqameed ay fahansanaayeen gaar ahaan Soomaalida haddii aan sheego guud ahaan adduunka oo idil waa laga tagay gudniinka fircooniga beri hore special hadda waxay ku yara harsan tahay qaybta dhaqanka Soomaalida taasna waxaan leeyahay hadda wax step sidii loo wadaayay waxaa looga hortagay sidii loo sameyn lahaa oo loo xakameyn lahaa haddaan oran lahayn waa la xakameynayaa waa hore la xakameyn waayay laakiin heerka wanaagsan ee fiican ee sida fiican fikrad ahaanta loo soo bandhigay waxaa lagu gaaray ka hortag markaa run ahaantii hadda inaan waxaan malaynayaa horumar aan gaadhnay aad u wanaagsan xagga gabdhaha hooyooyinka hooyooyinkana waxaan kula talinayaa inay macnaha ay iska daayaan gudniinka fircooniga gabdhaha maadaama gabdho macnaha yaryar yihiin aadna macnaha ay dhibaato aad u weyn ay kasoo gaarayso kahortagana hooyooyinka inaan loo wacyigeliyo meel kasta aan macnaha aan wacyigelino insha allahna waxaan rajaynayaa inaan bulshadayda jaarkayga wax oo dhan inaan xusheego kulanka noocan oo kale ah waxa uu ka dhacay dugsiyada kale ee ku yaala magaalada Jigjiga xuna ah mid aad u soo jiitay maamulada dugsiyada macallimiinta iyo ardayda wax ku barata dugsiyada sare iyo kuwa dhexe Ahmed Kaabe telefishinka caalamiga ah Universal Jigjiga ololaha tallaalka xoolaha oo ka socda deegaamada Galaad ee dowladda Soomaalida deegaankeeda Itoobiya ayaa waxa nooga soo warran wariyahayaga Ahmed Kaabe oo jooga magaalada Jigjiga mid ka mid ah ololaha ugu ballaaran ee tallaalka xoolaha iyo daaweyntooda ayaa ka bilaabmay degmada Galaad oo ka tirsan gobolka Doolo ee deegaanka Soomaalida Itoobiya waxaana tallaalkan xoolaha iyo daaweyntooda looga faa'iideynayaa xoolo isugu jira geel, lo' iyo ari waxaana soo abaabulay wasaaradda xoolaha iyo beeraha iyo horumarinta reemiga oo la kaashanaysa dhaqaatiirta xoolaha ee degmada Galaad ee gobolka Doolo waxaana tallaalkan uu ka socdaa dhammaan ceelasha waaweyn ee xooluhu isugu yimaadaan iyo xarumaha kale ee dadka xoolo dhaqatada ah ee ka tirsan degmada Galaadii waa kuwan qaar ka mid ah hawlwadeenada fulinaysa daawaynta iyo tallaalka oo ka warbixinaya shaqooyinkan ay hayaan sidaad arkaysidba waxaan kaambeynkii tallaalka iyo daawaynta ka fulinaynaa dhammaan qabaleeyada hoos yimaada degmada Galaadii oo ka kooban 10 sentar shaqaalaha xafiiska beeraha ayagu waxay diyaar u yihiin inay fuliyaan adeegii bulshada
وأي تلالكي يداوين تبي حولها الشعب كله داويان أنت أكيد بأي قار كم إذا عدتك حول نقطرة أي حوله هذا وقف إذا يتلالكن يداوين تن أي درين في عنك مجي أذيقا ساك دولة يدتك إنه يمد يدوين هلا وذا وأكو شرف با وأ شرف ما كقمنا دولة أفرق ولا أفراد بان دك ماذا قال عدي الحمد لله شارا بان وعنك نقال هذا قال حمر بوه حكنته دك ماذا بوه حكنته نقيب أنا ليس قرني نقيب أنا ليس قرني برواق الله كلامي داوين قروح بان وقبلت قال عدي خلاص لقى داوين هي مطاركي هي الله كلامي خلاص في عمل الله داوي وأنا معسين وحي حلو صلى الله عليه وداوي عاد باري تلالك سوسع على يجيل يلوح يوح ضبع وعلى ما سنتين وحا هالكا من كدا وي حوله ديان كدك مدى قلادي عقار كده شوي إلا هاي السيدة ونوغو كيني عافمات كي يدغاتير تي دولة دا كلكا آن يادا نوغو مهد علينا وحا انو شاء الله السيدة هاي سيكا سي في عان ان دولة دفحنا وغبطو ما انت يا معلمه راي نيبا انت وحقبط في عان بانو كهلي waxana sidoo kale dadka xoolo qatada ah ee ku dhaqan degmooyinka hoos yimaada gobolka Doolo ee deriska la degmada Galaadi ayaa waxyeen kuwa ay xoolahooda uga faa'iideenayaan talaalkan ka socda degmada Galaadi oo ah kii u ballaarnaa ee laga hirgeliyo degmada sanadihii ugu dambeeyay Ahmed Kaabe telefishinka caalamiga ah Universal Jigjiga gudoomiye ku xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha ee Puntland ayaa waxa uu ka hadlay faa'iidada ay leeyihiin warshadaha yaryarka ay soo ka hadlayay مناسبة لغو فرية تورن عصب وبرتا لغو غورو لغا سميه مغالا دا بوساسو محمد مداني او جوغا بوساسا ايا واربحين تانو هيا تورن داني او احمد سيوين اوغا حسرسان كو يهري اوغو اولا مغالا دا بوساسو لغونا سمين دونو نوعيدا كلا دوان ايا لده هكا سميسان برتا ايا حفلة دي لغو ده فرية وحالو قبتي حارون تا تورن دا اي مغالا دا بوساسو اوغو هرين وحا قوابتا كهالي معمولها شركة دا حلو كسمايو اهنا ملكي لها هرقلي تورن داني عصب عبد الله الشيخ وحنا وشرحات كبيحية صوبها هو كلفي إنه دلك كهر جريو تورنا داني عصري جاء أردت أسوحان هو قصبت مركة أرقني باه هذا تعلق قبل هذا بنت لان أما صومالي قودهان وحان كنت لقل نبال إنا كبنو باه هذا سيئو بل وحان كقوان كرنا دي أليد موتانا وحان أمرني أدو دذال إيو قرشة دير هذا إن الحمد لله وحكسنا وحكود عن قدر ربي ما أنت إيا قدرت نقطة إن حارق الله جرى أنت أيضا إن بدلنا وأقصو تامجر أقصو تهجري إن أنت سي إن وحنو وقت بركم كارن باهذا كجت إن قبل ذا جودهان بنتلان خاصة جودهان سومالي خاصة إن بنتلان إن مركا إن باهذا سي أولا سي أنكبنا إيا أنت إن واحد قدومي كحيان كروت جناسي ورشدة بنتلان محمد علي أو يسنا جوابت هذا الكسر جديد ayaa uga mahad celiyay ganacsada hirgeliye toornadani waxaan u soo kooban u sharaxay faa'iidada ay u leedahay bulshada marka laga hadlayo toorno waxay kaabe u tahay ama kabeysa een matoor xumaaday ama shaqo makaaniga oo xumaatay oo la rabay in ay wax yar oo ka xumaaday toornadaas u sameeyso ay kalifeeso qofkii ganacsada ahaa oo Soomaali ka ganacsanayay inaannu heli karin wax yar wuxuu dabool lahaa badanaan ay ku kalifto in wixii uu hayay ama matoor ha noqoto ama kirin ha noqoto ama waxyaabo farsamo ha noqoto inuu sidoodii ku tuuro inta ay xafladu socotay ayaa waxaa dadkii ka hadlay goobta ay si weyn u soo dhaweeyeen toornadani cusub ee laga hirgeliyay magaalada Boosaaso marka waxaan leeyahay Cabdullaahi Sheekh iyo Xalwa Kismaayo hambal iyo hambal iyo hambal si gaar ah waxaan filayaa dadka ganacsiga ku jira oo shirkadda isgaarsiinta Golis Telecom Soomaaliya ku ka tahay waxa weeye shirkadda ugu ballaaran ee ismaasha gaadiid ama matoor hadba nooc ay ahaato birto waxaan filayaa baahidaas inay taaminaysay oo ay runtii ahayd mid ay had iyo goor ku taameysay wax la qabta baahideeda way badan yihiin qurba joogta waddanka ka soo noqotay dibadda oo qurbaha oo halkan timi marka anoo ku hadlayay magacooda aanan wada garanayn laakiin waxaan aad ugu mahadcelinayaa horumarka ballaaran ee uu gaaray Xalwa Kismaayo ودمينتي وحا حفلة الصوحري وزور كحيانك أمنك دولة بونتلان عبد الجمال عثمان محمود تلك راح استطاع هاي كل الهدان إن المال بالإنجليان دلك قديسة تاسنا وحي موجوني سهين دلك أمني يحي ومركي وقوه ريسو طورن نوعاني وقلاء لغه رجلجو مقالة بوصاصو تاسيو يادو سودوين شعبك كنو البونتلان محمد مدني تي في يونيفرسال مقالة بوصاصو قدوميها قول كباي Cabdi Aadan Hoso ayaa waxa uu deeq isugu jirta daawo iyo qalab kale gaarsiiyay isbitaalka magaalada Baydhabo. Warbixintaana waxa noo ayaa Cabdi Qadir Joker oo jooga Baydhabo.
inkastoo marxalada kala duwan soo maray isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay ayaa waxa maanta markii ugu horeysay deeq gaarsiiyay gudoomiyaha gobolka Bay Dr. Cabdi Aadan Hooso deeqdaas oo isku jirtay daawooyin iyo qalab kale ay ka mid yihiin sariiraha bukaanada lagu seexiyo horeen waxaa ka hadlay munaasabada deeqdaas isbitaalka lagu gudoonsiinayay gudoomiyaha gobolka Bay Dr. Cabdi Aadan Hooso yekintu aragteeda way dadka si toos ah ku wareejinay daawo iyo kuraas oo boostil ka qaadaw sariir go'yaal iyo ku wareejinay way aragnay unugo malnutrition yaalan sheeni lilay hatin aadisna baahahay way kale fadeeyay keenay sheega Dr. Abdalla agaasimiye isbitaalka ah dogaalkii yogo niil roogan ani geeku kureed intii baan inta roog lan baahay soo baaleer intii aan inta roog isbitaalku lan hagaalay oo bukaan ani baahdan rashin aan gorne Dr. Kalee ka hirinta anigu waraaqogii walaahna nadaamsadan jikidi ii walaal ka dhisafada ii hooliye ii walaashay kulli iska afgorani oo baaleer ani mi hirin ma tun isbitaalka ka wareejiyay arantii sidoo kale waxa ka mahadceliyay agaasimaha isbitaalka Dr. Abdullahi Maxamed Goore gudoomiyaha gooni jalaatan sheegaysan waxa ku midah maragtay meeniska jira daawooyin daawinkaas oo ka ano sharoobyal way oo vitaminyal ano sharoobyal way oo ayaalka leen gala gala ama ibo protein ama barastamol yaa lere ano may lere maragtay falaabyal way marka xeer laasi gudoomiyaha goolka dini wareeji ma dini wareeji ama laga ama dara leeshan may ka jiraana sariir oo maragtay oo visitada iyo hani oo maragtay oo ka dhaawac la saaraa oo sariir aan tiyaalan iyo may ka jiraana goyal waa markii ugu horeysay tan iyo markii la soo magacaabay gudoomiyaha gobolka Bay Dr. Cabdi Aadan Hooso oo soo gaarsay isbitaalka weyn ee magaalada Baydhabo xarunta gobolka Bay deeqdan oo kale Abdulqadir Joker telefishka caalamiga Universal TV Baydhabo siyaasinta iyo odayaasha gobolka Saleel ayaa waxay ka hadleen khilaafaad ka dhashay doorashooyinkii ay ka jira gobolkaasi oo ay dawladda Soomaaliland weydiisanayaan sidii wax looga qaban lahaa xalintooda. Cabdisaad Maxamed oo jooga Sayil ayaa warbixintaasi noo soo diray. Shirkan jaraa'id ay ku qabteen siyaasiyiinta iyo u qaashay waxgaradka gobolka Saleel ugu horeyntii waxaa ka hadlay barasaabkii hore gobolka Saleel Maxamed Muuse Bucul Boox Booni waxa uuna hoosta ka xariiqay xaaladda guud ee deegaankaasi waxaana hadalladiisi ka mid ahaa. annagoo ah duqeyda deegaanada Saylac iyo Lugaya ee gobolka Saleel annagoo maanta ku sugan Saylac waxaanu halkan shirkadeegan jaraa'id rabnaa inaannu uga faa'iideysano kuna soo baahino warbaahinta ugu baahino xaalada hore deegaanka uga jiray isla markaana ilaa iminka taagan haddii aan ku bilaabo kulley sidaad horeba annaguna aan uga hadalay dalka dhammaantiina laga wada ogyahay ama dadka waxgaradka iyo siyaasiyiinta iyo cid walba Soomaaliland ah ay ogtahay maanta qof ay ka qarsoon tahay ayna jirin dhibaatadii ka dhalatay doorashooyinka waana marxalada badan baa la soo maray khilaafkaasi ilaa hadda waa taagan yahay wax alla waxay xukuumaddu ka qabatayna ma jirto wasiirada ee xariirad hadda tagay dhawaan waxay sheegeen inay waxyaalaha imi aanu ka dhageysanay telefishinada ama idaacadaha kulley way haboon tahay waa wafdi dowladeed waa wafdi xukuumadeed kulli xariiqii loo maray ha umarto annagu cid gacan ku dhiigle magaciisa hebel la ilaahay garanayna hadda ma jirto meesha waa la isku khilaafay tacsiirada rasaaseed baa ka dhacday de kulli laba dhinac oo rasaaseed jirta dhimasha haday dhacday waxaanu leenahay waa ku cunnahay amni darada waddanka inaannu annagu wax ku yeelano ma aanu jicleyn horena waa iskaga ilaalin jirin wax ciidan beeleeda oo qaranimada Soomaaliland ka soo horjeedoon beesha ciise ogtahayna hadda ma jiro marka kulli dariiqa la marayo waxaanu jecleyn waxaanu ka codsanaynaa xukuumadda iyo golayaasha qaranka in arrinkaas dad aqli leh loo diro oo dawladdu ka noqoto daacad si ay qaranimadeena iyo amniga sidoo kale signaalkaasi waxaa ka hadlay Maxamuud Xaaji Cali Xasan haddii ay Soomaaliland naga sii jeedaan taanaga waa sii jeedsanayna shan beelood baan ku nahay rukun ka mid ahnahay Soomaaliland Cabdisamaan Maxamed Cabdilaahi telefishinka caalamiga Universal TV magaalada Saylac shirkadda isgaarsiinta Telsom ayaa maanta magaalada Burco ku soo bandhigtay adeeg casri ah oo dadweynaha ku nool gobolka Togdheer baahi u qabeen
بشير إبراهيم وشوكا برايا وربينتا نوهاية شركة إسكارسينتا تلسوم أيا ماتا سيرسمي ودا فورتاي أديجي عصب وأيكوسو كرديسي موبايل إسكا أديجي العصرية أيا كوبان إلا فر أديك كواسو بلشيل قبل كاتوك دير باهي وينو قبتي مناسبة دي لغودة فرية ولغو قبتي هول كشراركة شركة إسكارسينتا تلسوم أيا وحاكسو قيب غلاي qaybaha kala duwan ee bulshada gobolka Togdheer iyo walwi ganacsatada gobolkan waxaan ugu horeyn adeegyadaasi iyo waxa ay qaban doonaan sharaxay Cabdisalaam Ismaaciil Nuur oo ah madaxa waaxda horumarinta ganacsiga ee gobolada waxaan ka warbixiyay in adeegyadaasi yihiin kuwa casri ah oo ka kooban adeega kayd oo u sahlaya dadka inay si sahlan u soo ceshadaan marka uu kaarku ka lumo nambaradii ugu jiray iyo waliba adeega fariimaha codka adeega IVR iyo adeega nambarada ku waayay marka aad isticmaalayso line Cabdisalaam Ibraahim Nuur waxa hadaladiisa kamid ahaa adeegada maanta aan soo bandhigayno adeega ugu horeeya waxa weeyaan adeeg aanu magac ahaan anagu u bixinay adeega kayd ama kayd service adeegaas oo aan dunida kaga yahay oo looga yaqaanaa SIM backup ama qofku inuu SIM kaarkiisi uu isticmaalayay nambaradii ugu seef garaysnaa ee u kaydsanaa marka ay ka lumaan qofku inuu ka heli karo SIM kaarka cusub ee uu qaato adeega labaad runtii maanta aan doonayay isagana inaan bulshada u soo bandhigno oo ka mid ah sanadkan qaybta hore adeegyada aan soo bandhigayno waxa weeye isaguna adeega loo yaqaano fariimaha codka waxaynu naqaanay in SMS-ka ama message-ka gaaban codka la isku diri jiray qoraal oo fariinta qoraal la isku sameyn jiray waxaan iminka soo kordhinay adeeg cusub oo runtii qofku codka moobaylkiisa codka uu ku gudbinayo halkii uu qoraal ka sameyn lahaa adeegga saddexaad runtii maanta isleenahay bulshooyinka waxa uu iyadana u noqon doonaa farxad oo aan runtii macaamiisheena ugu talagalay waa adeeg aan u naqaano ama aynu naqaano guud ahaan dunida ay u taqaano IVR-ka adeeggaasi wuxuu qabtaa in ganacsatada gaar ahaan goobaha waxbarashada in ay ku xayeysiisan karaan xayeysiiskoodii inay soo gashan karaan sidii reception-ku uu codka u qaban lahaayo kale iyadoo aan ogeysiis guud runtii ka samayn doono haddana waxaan maanta sii ogeysiinayaa in laba nambar lagu horeysiin doono nambaradii mobile-ka telefoon line sidiisi ayuu ahaan doonaa laakiin mobile-ka telefoon in labada nambar ee 63 ama 63 lagu horeysiin doono ayaan iyadana runtii bulshooyinka gaarsiin lahaa sidoo kale waxaa madasha ka hadlay madaxa suuqgeynta ee shirkadda Telesom Cabdiraxmaan R iyo waliba maamulaha shirkadda ee gobolka Togdheer Maxamed Xaaji Ibraahin waxaanay labadooduba sheegeen adeegani faa'iidada uu leeyahay bulshada gabagabadii waxaa geestooda iyaguna madashaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday shirkadaha Bader Elias iyo waliba shirkadda Xaaji Cabdi Cawid Cali Indhadeero waxaanay dhammaantoodba sheegeen in adeegyadan cusub ay yihiin kuwa u sahlaya hawlahooda shaqo ee ganacsiga ah waxaanay tilmaameen in adeegyadani yihiin kuwa casri ah oo la jaanqaadaya nidaamka caalamka ka jira xilligan gabagabadii mas-uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta ee Telesom waxaa xariga ka jareen laba xarumood oo laga kala furay xaafadaha Hodan iyo Lafooley kuwaas oo la sheegay inay ka mid yihiin xarumaha cusub ee la rabo inay ka haqabtiraan bulshada baahida dhanka isgaarsiinta maaha markii u horreysay ee shirkadda isgaarsiinta ee Telesom adeegyo cusub ku soo bandhigto gobolka Togdheer waa Bashiir Ibraahin Universal TV Burco qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka ee ka soo jeeda gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya ayaa waxay soo dhaweeyeen dowladda cusub ee madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta xamdi maxamed kadii oo joogta nairobi ayaa warbixintan noo haysa xildhibaan ilyaas barashiil mudanaha laga soo doortay deegaanka faafi iyo xildhibaan maxamed muqtaar shidiye oo laga soo doortay deegaanka lagdheera ee gobolka waqooyi bari ee kenya kana mid ah xisbiga tns bahaysiga jubilee ayaa soo dhaweeyay dowladda cusub ee uu madaxweynaha ka yahay hogaamiyaha isbahaysigaasi uhuru kenyatta iyadoo xildhibaanadani sidoo kale ay sheegeen in rajo weyn ay ka qabaan in madaxweynaha iyo dowladda cusub ay wax weyn ka qabato deegaanada gobolka waqooyi bari ay ka soo jeedaan marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa haddaan nahay anaga maartay isbahayska xisbiga loo aqaano jubilee waxaan leenahay mabruuk waxaana u sheegaynaa dadweynaha kenya iyo beesha caalamkaba in aan si cadaalad ah
oo maartay aan ku jirin maartay midabka toor iyo si kastaba aan ku jirin aan ku jirin muxuu ahaa qabyaalad inaan Kenya oo dhan midaynino aan ka dhigayno maartay dad hal wadan ah oo u baahan horumar cadaalad iyo sinan dawladda cusub dad madaxweynaha iyo madaxweyn ku xigeenka waa dad dhalinyaro ah oo daayir waxa uu maleeynaa region kaba بالمثل يوغندا و تنزانيا اثيوبيا صوماليا هنا يمدينا يعني ان شاء الله وليبو خاصان صوماليا انا قعدت كدوينه لقديرا كوهدلايا يقعدكي وقوي بري وحان وهم بلينا يا مدحوينها عصبا مدنا اهورو كنياتا وسو وين اما زائد لو دورتي haddana waxa uu hambalcelinayaa maxkamadda oo garatay inuu madaxweyne uu xaqnimo uu ku helay marka waxaan leeyahay dadweynaha shicibka Kenya ku nool nabadgelyada in la sugo Soomaalidana madaxweynaha aan la shaqeyno ana xisbiga madaxweynaha lagu soo doorto TNA la dhaho TNA waa xisbi weyn baarlamaankana mudanayaasha soo galay ka ugu badan marka waxaan leeyahay wadankan وأنا الله هرمريا وأنا هو بلينا شعيبك وأنا وقوي بري أو زائد قدام بيو أن وح ودن كأو غبنا ودن كأين بربرا ما غبو بيلان بجرتا باهي وحجرتا ستيمر باهي ده خطر بجرا باهي فرب بدن بجرتا باهي ده وحام ولا قبل حكرا هدو شعيبك يو مدحتوية ده يسكو حرنين مدة كلا هذا نشيغ هاي waxaa madaxweynaha xusan waxaan aaminsanahay inuu Soomaaliya wax ka qaban doono Soomaaliya dib badan baa wali ka jira arrimaha wali ma dhamaanin inkastoo sida hore ay dhaanto waxaan rabnaa madaxweynahan xusan inuu Soomaaliya nabad uu ka dhigo Xamdi Maxamed Kadiye Universal TV Nairobi madaxweynaha dalka Suudaan Umar al-Bashir ayaa amar ku bixiyay in maxabiista siyaasadda u xiran ee dalka Suudaan oo dal laga qaado madaxweynuhu hadalkaasi waxa uu jeediyay mar uu furayay shirka baarlamaanka dalka Suudaan wuxuuna yiri dawladda waxa ka go'an ballaqaadkeedii ahaa in wada hadal la qaran dalka ay dhexmaraan oo dhamaan kooxaha dalka Suudaan ay wada hadlaan dalka Suudaan ayaysana meel ka gaaraan arrintan ayaa waxay ku soo beegantay iyadoo wanaagsanaaday xiriirka u dhexeeya koonfurta Suudaan iyo dalka Suudaan xiisadii u dhaxaysan haatan ay degtay madaxweynaha dalka Suudaan ayaa waxa go'aankan uu hadda ku qaatay ay keenaysaa in xorriyadda hadalka iyo shakhsiyaadka iyo kooxuhu waa inuu fududaado oo intii hore ciriirka ku jiray laga baxo waana arrintaas soo dhaweeyay hay'adda Human Rights Watch oo ku tilmaantay in arrintani rajo ka muujinayso inay horseed u noqon doonto shuruucdi qallafsaneyd ee dadka lagu xirxirayay ciqaabtan u geysanayay ee dalka Suudaan hore uga jirtay warkii waa ka daawanaysan telefishinka caalamiga Universal xarunta dhexe ee magaalada London anigoo Maxamed Aadan Teheraan idin soo jeedinayay inta ay ku dhayay tan iyo kulantidana dambe sida ay nabadgelyo Of course, the other...